yooxana cutubka saddexaad waxaa jiray nin ka mid ahaa farrisiinta oo la odhan jiray nikodemos oo yuhuudda taliya u ahaa. Isagoo habeenku u yimid ciise wuxuuna ku yidhi, macallimow, waanu ognahay inaad tahay macallinka ka yimid ilaah, waayo ninna ma samayn karo calaamooyinkan aad samayso haddaan ilaah la jirin. Ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi, runtii runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu marka la dhalan boqortooyadii ilaah arki kari maayo. Nikodemos wuxuu ku yidhi, sidee baa nin mar kale u dhalan karaa isagoo duq ah? Miyuu mar kale uurkii hooyadiis geli karaa oo ka dhalan karaa? Ciise baa ugu jawaabay, runtii runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu ka dhalan biyo iyo ruuxa boqortooyadii ilaah geli kari maayo. Waxa jidhka ka dhashaa waa jidh, waxa ruuxa ka dhashaana waa ruux. Ha la yaabin haddaan ku leeyahay waa inaad mar kale dhalataan. Dabayshu way u dhacdaa meeshay doonto, waxaadna maqashaa xiinkeeda, laakiin ma ogid meeshay ka timaado iyo meeshay u kacdo. Waa sidaasoo kale qof kasta oo ruuxa ka dhasha. Nikodemos ayaa u jawaabay oo ku yidhi, sidee ma waxyaalahaas u noqon karaan? Markaasa ciise u jawaabay oo ku yidhi, ma waxaad tahay macallinka Israa'iil oo aadan weliba waxyaalahaasna garanayn? Runtii runtii waxaan ku leeyahay, waxaanu naqaan ayaanu ka hadalnaa, oo waxaanu aragnay ayaanu ka marag furnaa, idinkuna maragga ayaaga ma aqbashaan. Haddaan wixii dunida idiin sheegay oo aad rumaysan weydeen, sidee baad u rumaysanaysaan haddaan wax jannada idiin sheego? Ninna jannada kor uma tegin, kii jannada ka soo degay maahee? Waana wiilka aadanaha oo jannada jooga. Sidii Muuse abeesadii kor ugu qaaday cidlada, sidaasoo kale wiilka aadanaha waa in kor loo qaado, in mid kastoo isaga rumaystaa uu lahaado nolosha weligeed ah. Ilaah intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin laakiinse uu lahaado nolosha weligeed ah. Ilaah wiilka uguma soo dirin dunida inuu xukumo dunida, laakiin wuxuu u soo diray inay dunidu ka badbaado isaga. Kii isaga rumaystaa ma xukumna, laakiin kii aan isaga rumaysan hore ayaa loo xukumay, maxaa yeelay wuxuusan rumaysan magaca wiilka ilaah oo keliya oo dhashay. Kan waa xukunka. Nuurka ayaa dunida yimid, dadkiise waxay nuurkii ka jeclaadeen gudcurka, maxaa yeelay shuquladoodu shar bay ahaayeen. Nin kastoo shar falaa nuurkuu nabcaadaa, umana yimaada nuurka si aan shuquladiisa loogu canaanan, laakiinse kii runta falaa nuurkuu yimaadaa si shuquladiisa u muuqdaan in ilaah laga sameeyey. Waxaas dabadeed ciise iyo xertiisii waxay yimaadeen dalka Yuhuudiya, oo meeshaas ayuu iyaga la joogay oo dad ku baabtiisay. Yooxanaana wuxuu dad ku baabtiisayey Caynoon oo ku dhow Saalim, waayo meeshaasu waxay lahayd biyo badan, iyagana way yimaadeen waana la baabtiisay, waayo Yooxana weli xabsiga laguma tuurin. Sidaa awadeed waxaa ka dhex kacay Yooxana xertiisii iyo nin Yuhuudi ahaa weydiis oo daahiritan ku saabsan. Markaasay u yimaadeen Yooxana oo ku yidhaahdeen, macallimow, kii kula jiray webi Urdun shishadiisa oo aad mare ku furtay ayaa dad baabtiisaya oo dadka oo dhan way u imanayaan. Ninna waxba ma heli karo haddaan jannada laga siin. Idinka qudhiinu markhaatiyaal baad tihiin inaan dirin. Anigu ma yihi Masiixa, laakiin xurtiisa ayaa laysoo diray. Kii aroosadda qabaa waa arooska, laakiin saaxiibka arooska oo ag taagan oo maqlaa isaga aad buu ugu farxaa codkii arooska dareeddiis. Sidaa wadeed farxaddaydu waa dhan tahay. Isagu waa inuu kordho, aniguse waa inaan yaraado. Kii xagga sare ka yimaada dhammaan ayuu ka sarreeyaa, kii dunida ka yimaadaana waa kii dunida oo wuxuu ka hadlaa dunida. Kii jannada ka yimaada dhammaan ayuu ka sarreeyaa, wuxuu arkay oo maqlay waxaas ayuu ka marag quraa. Ninna marigiisa ma aqbalo, kii marigiisa aqbalay wuxuu xaqiijiyey in ilaah run yahay, waayo kii ilaah soo diray ayaa ereygii ilaah ku hadla, maxaa yeelay isagu qiyaas kuma siiyo ruuxa. Aabuhu wuu jecel yahay wiilka oo wax walba ayuu gacanta u geliyey.
كي ويلك الرميستا وحو لا يهي نولشا ويلي قيدا كي ان ويلك الرميسانسي نولشا ما اركي دونو لكن عرضي إله اياكو تال إساقا